munaasabad lagu xusayo maalinta haweenka adduunka ee 8 Maarso ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka waxa ka soo qayb galay madax marti sharaf iyo qaybaha kala duwan ee bulshada madaxda ka soo qayb gashay waxa ka mid ah ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish marwada koobaad ee dalka Marwo Seynab Cabdi wasiirada haweenka iyo xuquuqul insaanka Deeqa Yaasin wasiirada dekedaha dalka Maryan Awes Jaamac gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdulla Cawad gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale ugu horeen wasiirada haweenka iyo xuquuqul insaanka Deeqa Yaasin ayaa haweenka ugu hambalyeysay munaasabada 8 Maarso waxaana ay ka hadashay howlaha ay u hayso haweenka Soomaaliyeed maanta waa maalinta adduunka haweenka Mars 8 waxay kaloo ku soo beegantaa UN Security Council 3125 oo ka hadlaysa arrimo badan oo haweenka quseeya inay 20 sano jirto iyadana sidaas oo kale 25 sano laga joogo bayaankii ka soo baxay Beijing oo ahaa mid oo action lagu qaadayo oo maaragtay la isku haweenka lagu hormarinayo hadaan dhinac yar u soo laabto runtii Soomaaliya iyo xukuumadaba horumar fiican ayay ka gaareen dhinaca xuquuqda haweenka iyo horumarintooda 2016kii dhinaca doorashooyinka haddaan ka hadalno waxaan ka soo bilaawnay 4,400kiiba sidee gudoomiyuhu sheegtay 24 ee dhibco la gaaray haddana waxaan aaminsanahay jidkii inaan sii marayno oo ma aragto hore looga socon karo isla markaa annagoo mar walba ka dagaalamayna inaanan wax laga nusqaamin ee hore loogu socdo dhanka kale marwada koobaad ee dalka Marwo Seynab Cabdi ayaa iyana haweenka ugu hambalyeysay 8 Maarso waxayna la wadaagtay dadaallo ay waddo oo ay sheegtay in goobo caafimaad oo haweenka u gaar ay ku gaarsiisay qaar ka mid ah gobollada dalka kuwa kalena hadda ay waddo waxaa farxad ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo kulanka muhiimka ah ee lagu xusayo maalinta haweenka Soomaaliyeed adduunka gaar ahaan doorka muuqda ee haweenka Soomaaliyeed ee ka geystaan dowladdhisidda dalkeenna sanad ka hor markii aan shirkan oo kale isugu nimid waxaan is xasuusinay ahmiyadda ay leedahay in laga shaqeeyo midnimada haweenka Soomaaliya maad cawd balaran ka qaaday inaan midnimada ka shaqeyno waxa alla mahadii ah in ay hay'adda Seyna Macalin oo dhisan muddo ka siman sanad iyo bar inay bilowday hirgelinta xarumo caafimaad oo lagu daryeelayo hooyada iyo dhallaanka oo kii ugu horeeyay aan ka soo dhagax dhigay aniga iyo walaalkay madaxweyne Cabdicasiis labta gareen magaalada taariikhiga ee Baraawo waxaa sidoo kale ii qorshaysan usbuucida soo socda inaan sidoo kale soo dhagax dhigo xarumo kale oo ku yaala meelaha ugu baahida badan dalka ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xiray ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo haweenka Soomaaliyeed u diray dhambaal hambalya wuxuuna tibaaxay in haweenka ay yihiin dhaqaale abuurka iyo isku xirka bulshada Soomaaliyeed marka hore waxaan leeyahay dhammaan madaxda Soomaaliyeed oo halkan isugu timid waa ku mahadsantihiin qabanqaabada iyo hammaamuuska hawshan aadka loo soo abaabulay laakiin gaar ahaan waxaan leeyahay gabdhaha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo ay ugu horeyso marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan idin leeyahay waan idinkugu hambalyeynayaa maalintan farxadda leh ee 8 Maarso waad mudantihiin in laydin hambalyeeyo sababtoo ah Soomaali baad u hambalyeynayseen laga soo bilaabo markii la bilaabay gobonimadoonka halka waxaan ka qiraynaa maanta iyo mar walba in awaamka Soomaaliyeed ay mar hooyooyinkeen yihiin waxaan halkan ka qiraynaa inay yihiin barbaarisadiina soo barbaarisay waxaan halkan ka qiraynaa inay yihiin dhaqaale abuurto ay dhaqaalaha noo abuuraan waxaan halkan ka qiraynaa inay iyagu yihiin kuwa colaadda damiya marka dabka colaaddu kaco
waxaan halkan ka qiraynaa inay yihiin kuwa keliya oo qaraabeeya laba qoys. Labadaas qoys oo 20 noqota, 20-kaas oo 200 noqota, 200-aas oo 2000 noqota, 200-aas kun oo qaranka noqota. Filsin ducaysanay Muqdisho Cable TV.